كل ونعكسن دعوة يال ميلول بعد جوكتان يسيك استاد نولس عطان على كني ودنيا 24 يكسر دعوة هذا برنامج كليتو عن كجها الله ينور دن كيتوبي برنامج كم واحد ديره دكو صار ينادى قنا ده تكرهيك إياه حبيه وجود دم بي أنت بدن الجيد أساسي جها إياه أصل نقطة وأن تنكي إياه هيدس جارسين تودن كيتوبي إياه سته صوفا سحدة شدال كي حبيه كليتو أساسي جاي أوبه ناير إياه كسر قل قل إياه مذاح كلا دوان أو هي عالمي إياه كسر قل قل يسمى قنا ده مكلي عاصمة الدولة ديان كتكرهيك إنك بدن صدن iyo waliba dheeraad oo diblomaasiinta kala duwan ee adii sababa ee wadamada caalamka u fadhiya iyo kuwi urgobleedka midowga Afrika igad iyo sidoo kale to dhaxdhaxaadiyashi ayaa dhamaantood tagay makala waxaan la filayaa in lagu soo gabagabeeyo ama la sii amba qaado lana soo afmeero colaadii halkaasii ka taagnay iyada oo midaasi ay tahay waxa la wada sugayo dhamaan dawladda federaalka talaabooyinka ay qaadayna lagu bogaadiyay maamulka deegaanka Tigrayguna uu si weyn u soo dhaweeyay madax ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo talaabooyinka kala duwan ee uu qaaday wadamada caalamkuna soo dhaweeynayaan waa cusubna uu u bariyay deegaanka Tigrayga hadana wali colaadii ma aysan dhamaan mana dhamaanayso colaada deegaanka Tigrayga sidaas waxa yiri madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debrason Gabramakayl muxuu ka wada hadalkaas Debrason Gabramakayl oo ah madaxweynaha deegaanka Tigrayga oo dhawaan kadib markii waftigii gudoomiyaha baarlamaanka waddanka Ethiopia hoggaaminayay ay tageen magaalada Mekelle ee caasimadda dowlad deegaanka Tigrayga ayna la socdeen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xubno ka tirsanaa guddiga wada hadalada dowlad federaalka waddanka Ethiopia u qaabilsanaa ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu uga mahadcelinayo sida nabadda uu ugu dhaqaaqay una hirgeliyay wada hadalladii iyo qorshihii nabadeed iyo qodobadii lagu heshiiyay isagoo sheegay in ay iyaguna dhankooda ka soo bixi doonaan waxa uu sheegay in nabaddu ay tahay wax muhiim ah waxa kale oo Debrason Gabramakayl uu sheegay in cidda isku dhimatay isdishay caruurtoodii tahay haddana loo baahan yahay sida ayna ilmo damba oo Ethiopia aysan ku dhinteen midaasna in laga wada shaqeeyo ay muhiim tahay waa sida uu sheegay Debrason Gabramakayl waxaa kale oo uu sheegay madaxweynaha deegaanka Tigraygu in dawladda federaalka Ethiopia hadda wadada ay qaaday tahay mid sax ah ayna wada hadalladii ka dhameynayaan nabaduna ay tahay waxa ugu muhiimsan ee dhinacyadu ama Ethiopia ay ku wada jiri karto qodobadaas oo wada muhiim ahaa dhinacooda ka soo dhaweeye laakiin madaxweynaha deegaanka Tigraygu hadda waxa uu leeyahay suurtagal ma ah nabadna kama dhacaysa deegaanka Tigrayga waxa uu yiri deegaanka Tigrayga wax nabad oo ka dhacaysa ma jirto inta Eritrea ay ku sugan tahay deegaanada Tigrayga waxa uu sheegay in dawladda Eritrea ay caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan ku hayso gobolka Tigrayga taasina ay keenaysa buu yiri in dagaalku wali noqdo mid sii socda oo taagan oo xitaa aan la garanaynin goor uu soo afjarmi doono waxa uu aaminsan yahay in ay caqabad weyn Eritrea ku tahay sida uu sheegay Debrason Gabramakayl asiyaas afawarki iyo maamulkiisu nabadda deegaanka Tigrayga ma doonayaan ta Ethiopiana ma doonayaan ee waxay doonayaan inuu dagaalku sii socdo siyaas darteed ayay wali ugu jiraan gudaha deegaanadeeda waa hadalladii uu Debrason Gabramakayl sheegay waxa kale oo uu sheegay madaxweynaha deegaanka Tigrayga haddii aan si toos ah cadaadis loo saarin asiyaas afawarki oo dhinacyada kala duwanaysan ku cadaadinin inuu isaga baxo deegaanada Tigrayga in ayna horeynin colaaddu inay sii socoto dagaalo hor lana ay dhacaan waxa kale oo uu sheegay dadku inay cabsi iyo walaac dareemayaan nabadii loo sheegay inuusan waxba ka jiraynin intaasi ayaa safawarkii uu dagaalkan dhinaciisa kaga jiro ama ciidamada Eritrea ee gudaha deegaanka Tigrayga ku sugan yihiin waxa uu sheegay in iyaga dhankooda ka go'an tahay nabadda iyo soo afbeerida olaadii muddada socotay laakiin ay caqabad ku tahay buu yiri Eritrea oo loo baahan yahay in laga hortago nabad buuxda ma jirto ilaa Eritrea ay ka huleelayso ka tagayso ka tanaasulayso ka baxayso deegaanada Tigray Gabramakayl waxa uu ku adkaysanayaa laba sano oo dagaal ay socdeen maalmo ka hor uu sheegay nabadii wadadeedii la qaaday maanta inaysan nabad jirin waxa uu leeyahay nabaddu ma socon karto
labada sano dagaalkii socday waa uu sii soconayaa inta Eritrea ay gudaha deegaanka Tigray ku jirto arintani waa caqabad horeyna loo filayay haddana taagan kaliya midan ma aha deegaanka amxaarada iyo goboladan ay doonayaan iyagu qaataan ayaa iyadana caqabad labada caqabadood ee ugu waaweyn ee ku gadaana ama ku xirna qodobadan heshiiska ayay ahay labada qodob mid waa midka koobaad ee waa amxaaro inay deegaanadan si toos ah uga baxaan laakiin waxa lagu xaliyay qodobkaas dastuurka Ethiopia lagu dhaqmaya hadii dastuurka Ethiopia lagu dhaqmaya la yirina maamulkan ama labadan gobol deegaanka Tigray ay ka tirsanaayeen laakiin mid aan ilaahay hadda maara loo helin waa Eritrea oo markii hore doonaysay inay saddex geesood shirka ku noqoto iyo wada hadalada qayb ka noqoto looma ogolaanin haddana iyadoo aan raali ka ahayn marnaba in Tigray oo aan is dhiibin si nabad ah lagu heshiiyo waxa uu aaminsan yahay siyaasada fawarki inayna colaad hureynin inta ay TPLF dagaalka ay wado ama TPLF ay iska dhiibiso laakiin talaabooyin kala duwan oo muhiim ah ayaa ma kala lagu qaadi doonaa oo gudiga ay kala hoggaaminayaan labada madaxweyne hore ee Nigeria iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya ee madaxweynihii hore wadanka Kenya Uhuru Kenyatta labada mas'uul ay kala hoggaaminayaan oo xitaa igad maanta ay ku biireen mas'uuliyiin kala too culus safiirada reer galbeeda iyo diblomaasiyiin kala too dhamaan waxaa la doonayaa in wixii dhacay la xaliyo la dhameystiro dadka halkaas ku nool boogihii laga dhayo hawshuna ay halkaa ka sii socoto laakiin hadalka Debrason Gabriel Mikael iyo Getachew Reda mar walba hadal kuwan ka adag barta Twitterka ku soo qoraya waxay muujinayaan in ay saska qabaan dawladda Eritrea ra'iisul wasaaraha ayaa looga baahan yahay inuu cadeeyo marka arintaas in kooxda TPLF tuhunka ay qabaan ee la xiriira dhinaca Eritrea in meesha laga saaro in lagu daro qodobadaas waxyaabaha hadda laga wada hadlayo ama kala looga wada hadlay ama dhiso noqodka dhiso oo looga wada hadli doono iyo sida nidaamka arrimahaasi noqon doonaan maanta in TPLF iyada oo madaxdii ugu sarreysay caalamka iyo Ethiopia ay leedahay nabadii kow ma joogto laba sano oo dagaal weli nabad buuxda lama gaar inta Eritrea ku sugan tahay asiyaas afwarkina garawsha aan lagaga helinin arintaas waxay ku tusinaysaa inay weli caqabado ku xeeran yihiin ku gadaaman yihiin arinta dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka soo marka deegaanka amxaaradooduna waa mid u baahan in la xaliyo oo labada gobol laga farabixiyo deegaankiisina lagu celiyo asiyaasa fowarkina waa mid u baahan in laga xaliyo oo intii looga farabixiyo uu wareejiyo deegaanka Tigray iyo goobaha uu kaga sugan yahay faraha ka qaado uuna ku ekaado wadankiisa isagii abi ama hasii wada wataan ama ha kala haraan saaxiibtinimadoodii iyo go'aamadii hore wada gaareen laakiin muhiimadu waxay tahay in qoladan TPLF oo tabashooyin badan jiraan in si ay uga baxdo qabsida ay qabaan in arintan wax laga qabto waad mahadsantiin.